إن لله وإنا إليه راجعون ابن حريشتي جناها كورابيه وحمانته قلينكي دنبه ku geeriyooday duulayad kabariye degmada dilay gobolka awdal laba ruux iyo sidoo kale 13 qof oo dhaawaca oo la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama kadib markii ay isku dhaceen mid kamid gaadiidka isku socodka dadkii alaabaha ee shirkada Bar iyo Galbeed iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaan qalaabiga waxna halkan warbaahinta kula hadlay qaar kamid masuuliyiinta urka horseed oo ay ku mideysan yihiin basaska isku socodka dadkii alaabaha ee guud ahaan ka shaqeeya deegaanada iyo gobolada Soomaaliya sidoo kale waxa weheliinayay isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal hadaladooda ayaana sidan u dhignaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhad wa lahu ma aata wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma waxaanu taasitiiray ayaa loo direyna anagoo ka wakiila shirkadaha isku socodka dadkii alaabaha ee gobolka Awdal guud ahaan magac oo galeeyada horseed waxaanu taasi tiraan ila u direynaa qoyskii qaraabada ay ka bixeen labadaan marxuum on leenahay Ilaahay subxaana wa taala awad khair qaba haydi ku bedelo iyagana naxariisii jannaalaha siiyo shafeeca ilmaha yar ee shafeecaana Ilaahay kii labadiisa waalid uu shafeeca qaad Ilaahay subxaana wa taala ka dhigo ee walaalkay khadaron isku facahayna si gaar ah ugu taasiyadeenaya on la ciyaalnimadii ku bedel wad ciyaar jirnay maanta ay noqotay TC isaga iyo guud ahaan family-giisina waxaanu gaarsiinaa taasi tiraanyale aniga iyo gudoomiye Cabdi Barxad oo ah gudoomiyaha ururka horseed ee iskaashatada gaadiidleyda safarada isku socodka dadka yaalaabaha ee Soomaaliland magaca guudeena ku mideysanahayna ay tahay horseed waxaanu taasida la wadaagaynaa qaraabada iyo dhamaan ee shirkada aan walaalahanahay ee Bariga Galbeed ee masiibadaas ku dhacdayna waxaan iyagana la qaybsanaynaa dhibta iyo tiraanyada iyo mushaakilka ku dhacay anagoo ka wakiila shirkadaha gobolka isku socodka dadka iyo alaabaha gaar ahaan Boorama waxaan caawa halkan u taaganahay oo ah dhaqtarkii Boorama si aan dhibta ula qaybsano shirkada Bar iyo Galbeed oo ay dhibaato ku timi si aanu u dareensiino inaanu la qaybsanahay oo aanu garab taaganahay oo aanu hiliyo hooba la garab taaganahay saacadda waxaan ku suganahay dhaqtarka sida uu walaalkay Farxaanba ka dhawaajiyay waxa halkaa ku dhintay ama ku qurbaxay laba qof oo ilmo yar 3 jir yahay iyo inaan dhalinyaro oo shabaab aha oo aan leeyahay Ilaahay labada qof Ilaahay naxariis jannaha siiyo dadkii ka baxeenna Ilaahay sabriye iman ka siiyo waxaan anigoo ka wakiila shirkadaha gobolka Awdal gudoomiyahoodina ah waxaan halkan taasi uga dirayaa dadkaasi aan soo sheegay Bar iyo Galbeedna waxa leeyahay waanu idin la qaybsanaynaa ee dhibaatooyinka soo gaadhay waayo waxaan nahay hal shirkad hal magac baan wada sidana Ilaahay inta dhaawacana waxaan leenahay hoob oo iga dhayo waxaan soo gaadhay dhaawac tiro badan iyo laba qof oo meeda dhaawacna soo gaadhay waa 13 qof dhaawacyadoodu welibana qaarna ay culus yihiin qaarna ay mataqaana iska yihiin qaar dhaxdhaxada waxaana lagu la tacaalay isbitaalka guud ee magaalada Boorama Boorama Regional Hospital ruuxaanta wadeenada caafimaadka markaana uu dhaawacan maqalna wixii aan balaas ahaa ee halka noo yaala waan u dirnay hal wadeenada caafimaadka Heegan baan gelinay alxamdulillaah wixii mataqaana dadkii deey ay toodi noqotay waanu ka tacsiinayna faamiliyada ay ka baxeen waxa leenahay Ilaahay ha u naxariisto إنا لله وإنا إليه راجعون صحف عشقي MMTV مجلة بورمي حرنت قبل كوضل